السلام عليكم كل انت وانا اكسن عوا او فاركي نتنياهو ان او ودنها استاغو وحير ايا النيد كدي كدب مركي اسكعابين تفلسطينيين تا اي يحيي سوار ان او نقضو مدحا حفيزكا سياسة دا اسكعابين تا او ولبا كسوغن قدها مقالة arrinkaasi ayaa aad waxay markaasi u buunbuuninayaan warbaahinta israeil ay leedahay sidaasi oo kale kuwa dhammaan ay leeyihiin reer galbeedka si walba ahaate o ayaa yaya sinwar waxaa loo magacaabay madaxa iskacaabinta falastiiniyiinta ee kusugan gudaha magaalada khazania waxa uu caawa loo magacaabay booskii hore ay u soo hayeen muuse abumarzuuq sidaasoo kale qaalid mashcal iyo ismaaciil hani oo aad la socotaan isbuucii hore in lagu qhaarijiyo gudaha waddankaasi iiraan ee caasimadda tehraan ninkan waa nin lixdan iyo kow sano jir ah saddex iyo labaatan sano ayuu xabsiyada gumaystaha yuhuudda markaasi uu ku sugnaa ama uu ku xirnaa labada kun kow iyo tobankii ayaa markaasi israaiil waxa ay soo daysay yaisinwar iyo dad badan oo falastiiniyiin ah oo markaasi lagu badashay askarigii lagu magacabay gilad shilad si walba haatee ninkan wuxuu ku dhashay qan yunis oo ka tirsan magaalada kaza gaar ahaan koonfurta magaalada aza wuxuu ku biiray iska caabinta falastiiniyiinta sanadkii waa xiligii iska cabinta falastiiniyiinta la asaasay waana isla xiligaasi ay dhalatay intifaadadii kowaad ama kacdoonki kaad ay sameyeen dadka falastiniinta nika wa nikii ugu horeyasirdoonka iskacabinta alastiniinta gudaha magaalada az ka a amaamniyaadkwa loo yaqaan wuxuu horey usoo noqday hogaamiyaha garabka ciidamada iskacabinta falastiniinta ee loo yaqaan aam waa nin markaas aad u degan xariif ku ah sida markaas wax loo qaabeeyo xiligii uu xabsiga u ku jiray oo keliya marka aan fiirino ninkaan waxyaabaha isral ay aadka uga cabsi qabto ama netanyahu ninkaan aad uga cabsi qabo waxay tahay xariifnimadiisa intii uu xabsia u ku sugnaa isral wuxuu isaga dhigay inuu yahay nin fikradii u aaminsanaa ee iskacabinta falastiiniinta inuu waxweyn isaga bedelay oo wuuu markaas uu kula talin jiray amniyaadka israel inay wax ka bedelaan xaalada ama habdhaqanka aula dhamayaan dadka falastiniinta inta ay banaana a ka kaynsan lahaen shaaal inay maraas u adeegsada dad altintaadi aaae oo ay maraas isdgalaan marka xiigaassirdoonka ralo yaaam niaaad ayu ami waauaaten in bdytxabiku jirai gaaa inuu barto afka cibriga ee yahuudda ay ku hadasho sidaas oo kale waa nin luqada carabiga si fiican u yaqaana wax uu bartay afka cibriga waxa uu qoray buugaag badan iyo buugaag badan ayuu tarjumay buugaagtii uu tarjumay ayaa waxa ay keentay markaasi iska caabinta falastiiniinta inay aad u bartaan arimaha sirdoonka ee yuhuudda waa uu tarjumay ninkaan buog ka hadlaya arimaha sirdoonka gudaha isral ee loo yaqaan shimbet ama shabaak waa buoga u qoray ninka lagu magacaabo carmigillon oo markaasi ka hadlaya habka ay u wada shaqeeyaan sirdoonka isral gudaha ee loo yaqaan shimet ama shabaak waana arinka markaasi ilaa iyo hadda iskacabinta falastiiniinta ay ugu guuleysteen howlgaladii markaasi todobadii octobar ay soo qaadeen iyo kuwii ka horeeyey سيدا سوكل نكا وحو ترجمي بوغ حسبية إسرائيل كون سغال بقول سغاشن إلا بدي سوا بحي سيدا حسبية إسرائيل وشاقينيان دانو هو دو وحا إيهين إي دونيان إن مركاسي أي إسرائيل أي للك قميستا يهود أي مامولان أي دادك فلسطينيين تحتا مركاسي أو مامولان بوغ هس حتا وقو فلسطينيين تي عرب أي كفا إيهستان حسبية إسرائيل سيدا سوكل وحو قوري بوغ كهاليا yani iska cabinta falastiiniyiinta xamaas buggaas ayuu qaray oo markaas uu kaga hadlayo horumarkii ay gaareen iska cabinta falastiiniyinta qhaladaadkii ay ku dhaceen inta ay jireen iyo wax lamid ah marka waa nin markaasi aad wax u akriaya isla markaana yani wax tarjuma labada kun iyo tobankii ayu waxa uu yani soo saaray buug lagu magacaabo almajida

qaybta hoose youtube-ka ama facebookka si aad markaasi u ogaataan dadkan almustacribuunta la yiraahdo ama dadkii la carabeeyey waxay ahaayeen haddaba magacaabista ninkan loo magacaabay yaxya sinwar madaxa ugu sareeya iska caabinta falastiiniyiinta ama xafiiska siyaasadda arrimaha falastiiniyiinta boos kii uu baneeyey ismaaciil hani maxay kaga dhigan tahay dhanka isra'iil iyo guud ahaanba caalamka qodobka koowaad ninkan waa nin ay aad u nicab yihiin guud ahaan israa'iiliyiinta laga bilaabo oo faarka netanyahu wasiirkiisa gaashaandhigga iyo guud ahaanba israa'iiliyiinta waa nin markaasi ay nicib yihiin habka u shaqaynayo maskaxda saaran iyo habka markaasi uu wax weyn ugu bedelay guud ahaanba habkay u shaqeeyaan iska cabinta falastiiniyiinta marka qodobka koowaad wadnaha ayuu xanuunjiyay dhammaan guud ahaanba israa'iliyiinta oo waxaa ka dareemaysaa warbaahinta isra'iil sida ay caawa uga hadlayaan qodobka labaad ee magacaabista yaxay sinwar loo magacaabay hogaamiyaha ugu sareeya iska cabinta falastiiniinta oo ku sugan gudaha magaalada kaza waxay tahay ayaa la leeyahay fariin cad fariintaasi oo muujinaysa iskuduubnida kooxdan ee iska cabinta falastiiniiinta sidaasi oo kalena israa'iil rajabeel aad u weyn ayay kuri darun ahaantii israa'iil iyo wadamada kale ee markaasi xitaa carabta ka mid a oo ay kow ka yihiin masar iyo imaaraadka أي واحد اللي هي رجالهن أي كودي ما دام أي فيلاين إن إسكع بين تفلسطيني ت أي مجعابا دونان قف دب الجوع أو مركزي جود هم جاله قزة أما جود أهن دانت قبل كنولين أو وحي فيليين نين ييجي أي كينسون دونان أما نين مركزي بنقول أوجنجرة أو ها هذا وده مدة قليل كا أما إسرائيل أما نين اد أوليتي إني كينسون دونان لكن الربحيات كود عدو وحي هي نين أي سن ayaa loo magacaabay booskii uu baneeyey ismaciil hani qodobka saddexaad waxaa la yihi magacaabista sinwar israaeil waxay xasuusinaysaa mar walba ay aragto ama ay maqasho magaca sinwar toddobadii octoobar wixii dhacay duufaantii aqsa ayay xasuusinaysaa marka hadda la yihaahdo yaxay sinwar wejigiisa uma soo muuqanayso dhibkii ku dhacay todobadii oktoobar ayaa maskaxdooda markiiba kusoo duxaysa ayaa la leeyahay fariin kale iyo dhaawac kale oo cusub ay ku noqotay israiil qodobka afraad oo ah qodob muhiim u ah iskacaabinta falastiiniyinta sidaan la soconno sanadihii ugu dambeeyey iska caabinta falastiiniyiinta arrimahooda siyaasadda waxaa markaasi looga tashanayay ama looga arinsanayay dibadda laakiin hadda kubadii waxay dib ugu soo laabatay gudaha magaalada khaza yaxy sinwar wuxuu ku sugan yahay gudaha magaalada khaza sidaas darteed waxaa ku adkaan doonta ayaa la leeyahay ninkii netanyahu ahaa yacni laadhoogii ama turubkii uu ciyaarayay in uu sii ciyaaro nin ciyaarta la yaqaana oo yacnii afka uu ku hadlaya yaqaana qorshihii markaas isra'iil ay damacsan tahay yaqaana nin ciyaarta la yaqaana ayaa hadda miiska usoo fadhiistay waana ninkii in mudo ah u baadigooba waaninkii in mudoa lahayeen ninkan waynu qaarajineyna maadaama ninkan tubtooda iyo siyaasadooda iyo kiyaanadooda uu aad u bartay buugaagtooda u akristay afkooda si fiican uga hadlayo marka hadda qodobkan afraad waxay ku noqotay kubadii oo dib ugu soo laabatay gudaha magaalada kaza waxay ku noqotay israel arin ay aad ugu naanuguna argagaxan dhanka kale xaaladii cabsida ayaa weli ka taagan gobolka waxaynla soconaa maanta in markaasi xisbullah ay drons usoo tuurtay dhanka isral oo qaar ka tirsan ciidamada iraaraiil a ku geeriyoodeen sidaaso kalea ra iyadaa ay duqaysay dhanka lubnan xasan nasrla hadlay wuxuu sheegay in daqiiada ay ku qaadan karto inay burburiyaan warshadaha markaasi ay leeyihiin gumaystaa yuhuda sidaaso kaleweli waxaa taagan cabsida dadka yuhuuda oo ay markaasi doonayeen inay kaga baxsadaan dagaalka dhici karta in markaasi gobolka uu ka qarxo diyaaradaha caalamiga ayaa waxaay dhammaantood ay joojiyeen duulimaadkii ay ku tegayeen talaabiib insha allah wixii kale ee xoog iyo barnaamijyana dib ayaan idinkaaga soo gudbin doonaa